وأن شيخ إن شاء الله تعالى نقول لك أنت سؤال شو هو الرئيسة قرآن كقريها الله صلى كور الشيخ سؤال شاء الله بعد شيخ ما بناته إنك بيه استلقوا بيرقى بدا سؤال شو سدحات وي واحد كور أنت الشيخ ده وش ذا كبدة وسؤال شو سدحات سؤال شو أفراد وحن دقينا هاي قري قبور كل دحيا لا إيه صلاة ما لقى أقبل يا سؤال شرط نم بندر إلهي أقاضي قارج أيا نلا دعي نك وارد أو عمي وحمل يقول لي هاي وعي سؤال شل حد قبل أيا نك هذي كم قنية هاي لا بس أنا تلف كينا وقبون ويف تلف كينا وكم تشواب يو ميل فوق نبوت شو جا تكبر الحال كذا إذا رمحنا قرية سؤال شت طبعاً من بنان تهاي إن أبهاي أردن تي عن حول أقله بسم الله الرحمن الرحيم قرآنك كريم ك قلوب تلاقو قرحنا يا قلوب تا أيا لقو قرحنا يا أي نكو حفظ سنة هاي لقد كان لغو قرحنا يا سيدة عائشة باي تري كان خلقه القرآن أخلاق دي النبي وحيه القرآن ما لها اللدي ذي وحكم ذا ما لها قرآن كالنظافة حمى وقشرته سيدة بابورتا كلا يدا جاتك كدير كبوركي وسخدوا اي كل عيسو ما لها سيع لماذا آدو دي ذا لكن ماشي النظيفة أما قريقا دحديسة أما حفيس قد حديثة أوح وصخة صغار يأن وترين مدي ذان علماته وهي احترامي إكرام بيدتك وقتش هذا نين إمام موسى لكن اللوحات ما لها دي أشار إهانة يقول شفت القرآن يا علماته أي دي ذان وهي تعظيم الكتاب الكريم والقرآن وينين تيس علماته إسلام كويس كوافقين مركا وحي إهانة يقول شفته أما وصخة كل عيسو ما لها سلقة إلا ذنية المها waa lagu beeri kara hooyada hadii aabuhu nool yahay hadii biyiinto laga reebay intu dhintay ka dibiyadii lagu shubo deew xiriirkoodii uu go'ay markii uu dhintay ka furantay way dhici kartaa maqti inta biyi laga qaaday isagoo dhintay ka dib inayadii lagu shubo laakiin haday isu nool yihiin meherkiina isu hayo waa lagu beeri kara maadaama ay suuroobaynin sidii dabiiciga ahayd inay ilmihii u qaado وحسا مهمة كعن آمنين يرين تاسميسو وقفان آمن هين أما قال أما أجيدا كلا لهداد أما نادا نوعا سوليبت دي ميت قلب وكوكو داري كرا تيني كي ميت قلب وسكو داري كرا أما بيت حيوان بكو داري كرا كعن توني آمن تيوا مهم قف مسلم والاخترو آمن كوريقو إنو قبرية كدو ليا اللو والا إيجايا ما قبرية هرية مسا كوريقا هدي قبرية هرية دي كوريقا لغا دينيا هدي قبرك ودبينا قبرك على سارة يا حوالا مسلمين تلاقو درايا ويقف كان ماشى لقو أس إسق قدي سوين تنو ياش كان يفكا ده الدولة دي هو ساين تنسيس كنا بس كآخره إسقونا إن تنكاه على مركاين لقو قب صدار لقى ريحه ده دت كيفك بقى كم أقولين وقت إما كم يركو كلا علينا يا دت كسيو كلا هريمبو كلا علينا حلا برار كانوا شرعي إسنا سياسية دير بولها أدارو ده iskatag meel kala banaan doono marka qofka ma isaguna mitriye barkan u yeesh in kastoo dhibaato weyn imkayna haysto deegaamadeena waliba Hargeysa filayna u sii badan tahay dadku markay halkan deganaayeen xabaaluhuna agtooda ahaan jiree magaaladii way sii balaarato xabaali way sii masaxmeeno haddana waa la sii guuro agtoodu ma ka sii dhigeen qaybo dhanbaaba magaaladii xabaalaba ah maxaa la yeelaya taa qudhigeed waxay u baahan tahay masalooyin aan kulli baxsiyeynay maalmahan aan baareynay ayay ku jirtay bal inay suuragal tahay meeshii qabrigan ihaana ugu sugantay ee lagu duleynayo in laga saari karo taasaan iyadana baxti ku wadno wali ma aan ka sal gaarin qofka dirafarka ah ee gaariga wada mar walba wax lagu ma yeesho marna waxba lagu yeesha marna waxba lagu waaya taasina kulli waxa ay la xidhiidha muxuu xad gudub sameeyay muxuu gabood fal sameeyay labadaas loo qiyaasa mar baan wax gudub iyo gabood fal toona sameeynin markaas oo kala waxba looma qabsanayo sharci ahaan waxaan raacin lahaa
dadka baabuurta leh ama gaadiidka leh iyaga sharci ahaan waxba laguma leh, xataa qaanuunka farjiga waxba lagu lahayn, sharcada iska daayo. Ninkii gaadhi buu leeyahay magaalo kale uu iska joogaa darawal baa wada, darawalkaasu ma arrintiisa leegaya, shilka uu galay isaga qalad ma u soo baydhaya mise uma soo baydhaya. Laakiin ninkii baabuurka lahaa oo maanta aynu ognahay kalabar in xaqa la saara soomaa, wixii intoo la qaybiya kalabar dusha laga saaraa isaga, dee maxaa u aqori nin leeyo nin kale riday oo kale. Marka taana waynu baraarujin lahay. Ninka ooridan ay sheegtay in la waayey, kiiskaaga maxkamadda aad u gudbin doonta haddii aad sabri kari waydo maxkamadda degmada, qaadiga baafinaya telefoonadiisa siin doonta wuu la xidhiidhi, dee hadduu u dhagooleeyo wuu isdhagatiro wuu isdhatiray. Inantiina inuu cadilaabu doonay, dee lama ogola dumarka in lagu tacadiyo, hooyooyinkeena iyo hableheenna iyo ooriyaheenna looma baahna in lagu tacadiyo, la taranseejiyo. Qofku dee cunno may soo doonana taran bay doonaysa, marka in la dayaco lama ogola. Qur-aanku wuxuu diiday in gabadhii fatadaruuha kalmucallaqa iyadoo deldelan in laga tago, wuu diiday, oo nin lahayn nin la-aan ahayn ku xisaabtan gabadhaad cadilaysa inay walaashaay oo kale tahay, inay inantaadii oo kale tahay. Marka ama waa inuu furaa ama waa inuu qabaa si wanaagsan. Qaadiga ka fasakhaya hadduu ku qanaco inuu ninkani yahay mid inanta caarcaarinaya ama silcinaya. Waalidka sadaqo waa loo bixinayaa, oo waxyaabaha loo qabanayo waxa ugu sii muhiimsan waqafka, guri loo dhisa, masaajid, ceel biyo ah, wadooyinka, waxyaabahaasaa waqaf loogu bixinaya. Sadaqo la cuno hal marna waa loo samayn karaa iyo raashin. Wuxuuna si culimadu leeyihin waxaa laga daynayaa taqiidka waqti xadidan in lala eegto, oo yeerliya ama saddexdii habeen mar ah waqtiyada gaarka inu ku xidhno, waqtigaas cayiman baa laga daynaya. Wallahu aclam. Aydin yar xusuusiya ee kolley su-aalo fara badan isku mid ah jiray, qaar badan aanu fahmi weynaa jiray, qaar waqtigu ka dhacay baa jiray. Marka intaana waa la duul qaadanaya soomaa way waan soo koobina insha allahu tacaala. Saddex su-aalood oo degdeg ayaan sheekha weydiinaya insha allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, gabadh baa waxaa tiri jin baa sheekhigu jira, qur-aan badan baan saaray, wuu iga bixi waayey, kaaga darana salaada markan galana wax allaali waxaan tukanayaa garan maayo, imaamka haddaan ku daba tukadana wax akhriya garan maayo, salaadaasi markaasi khushuuc ma lahaa, xaalkaygu muxuu noqonaya, se maxaad igula talin lahay? Su-aasha labaad, nin iyo seedigii ayaa isdilay, guddi ayaa dhexdhexaadin gashay, labadiiba way dhaarisay, dhaartii waxay noqotay gabadha fur, dhaarta miyaa la yeelayaa mise lama yeelayo? Su-aasha saddexaad, sheekh shaqaale dowladeed ayaan ahay, shaqo kale ayaan helay si laakiin dowladdii mushaharkii waan ka qaataa, anigoo shaqadeedii kale ka shaqaysan dowladdiina mushaharkii waan ka qaataa, mushaharkaasi ma xalaal baa se ma xaaraan baa? Wax kale miyaad weyn intaasi ku jooga ya waayahay. Bismillah, horta mushkiladan jinku way jirtaa, lama dafiri karo. Dadka qaarkood oo dee warbaahinta ka hadlayo jinka dafiraya waan arkayba, laakiin hadduu dafira isagaaba laga yaaba inuu galaba. Jinku wax jira weeye. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu galo qofka, inna ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku qofka wuxuu ka marayaa halka dhiiggu marayo, tuubiskan ama xididadan dhiigga ayuu isaguna qaadayaa. De maxaad ula yaabaysa? Soo dhakhtarku kuma odhanaya markii aan laabka gelinay waxaan ka helnay bakteriya ku jirta jirkaaga, soo ma? Microscope-kan iyo mijarkan baa lagu eego, dhiiggaaga baa lagu arkay inay bakteriya ku jirto. De jinkii maxaad ugu diidaysaa? La xayawaan noolaahay baa kan dhiiggaaga ku jiree. Idan wixii xadiidku uu sheego ama qur-aanku uu sheego in la qaata waa waajib. Qur-aankiina Ilaahay waa ka warramay inuu jinku saameyn ku yeelan karo qofka uu waxyeeli karo. Suuratul Baqara ayaa Ilaahay uu ku xusay, aayadeebu ku xusay, alladiina yaakuluuna ar-riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu alladii yatakhabbaduhu ash-shaytaanu min al-mas. Dadka ribada cunaa qiyaamaha waxay isa soo taagayaan iyaga oo u dawaqsan oo u dardaran sida qofku shaydaanku dureeyo oo kale. Qofku shaydaanku dureeyey ee jin galay siduu u dawaqsan yahay ayuu qofkii riba cunaha ah isagoo u dawaqsan oo dhacdhacaya ayuu imanayaa buu Ilaahay. Waxaa se xusid mudan, dadku way u kala nugul yihiin jinka iyo galitaankiisa ama inuu waxyeeli karo, oo qofka had iyo jeer cibaadada badan
ee dikriga badan ee quraanka ismariye isku akhriya sidu nabi maxamed quraanka saddexda qulucud isku akhri jiray qul huwa allah labada qulucud habeen walu seexanayaba min saddex jeer buu akhriyaa qul huwa allah saddex jeer labada qulucuduna min saddex jeer jirkiisu marinaya intuu gaaro markuu xanuunsadayna caayisha waxay leedahay gacantiisa shariifka intuu ku akhriyo maadaama iga baraka badantay ayaan marinayay dee waa nabigii lagu soo dajiyaa isku akhriyaa inagoo iska silicsanna maxaad u malaynaysa aad bay ugu baahi badanahay marka qofku waa inuu qalcad ka galaa shaydaanka iyada oo uu qur-aanka ku deyranayo iyo dikriga ilaahay mar walbana waxaynu ku qanacsannahay waxaan alla qadarin inaanu inagu dhacayn jin iyo insiba wixii ilaahay kuu qadarun baa kugu dhici karaa haddaba haddii ay dhacdo in salaadii waswaas kaaga yimaado horta talada u horeysa inu bixinaynaa waxa weeye culimada sida saxda u daaweysa ayaad u tegaysa cilaajka ee aqoonta u leh ee alla kacabsiga leh ayaad u tegaysaa kadibna qur-aanka iyo ducooyinka waaridka ana way kugu akhriyay dhirta uu ka xanaaqana way kuu qori doonaana way ku marin doonaan biidhnillaahi tacaala saasuu kaaga tegay annana waa kaaga ducaynaynaa intaa aada mushkiladaysantay salaada wixii kaasi noqdana dee waa wax awooddaada ka baxsane waxba kaa noqon mayso insha allah qadiyadda la xidhiidha laba qof baa la dhaariyey oo waxaa lagu dhaariyey dood dhex maraysay daraaddeed saw dalqada masaasaa taasi sax maaha berigeenni hore waxay odhan jireen odayaashii hore waar ninkaa hebel ha la dhaariyo oo ha la mariyo walle iyo qoor iyo xiraale iyo xilafur waxaba ha laysugu daro marka ninkaasi wallaha wuu ka soo dulboodayaa ku hakan maaye inuu ilaahay xoolahana ka mariyo ooriduna ay ka furan tahay kuwaana ugu dara macnaheedu markaa waxa weeye qofku wallahaanu ku kalsoonayn wallahaanu u qabin wixii u weynaayee lagu joogsanaya inuu yahay ee qoodhiya xilaha iyo xoolaha ayaa kala weyn wallaha markaa magacii ilaahay waxa wax lagu dhaarinaya waa magaca ilaahay qof haddii la dhaarinayo wallaahi billaahi tallaahi baa lagu dhaarinaya asmaada ilaahay laakiin laguma dhaarinayo wax kale nebigu wuxuu uhi man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut xadiidkii saxiixa qofka dhaaranaya ama ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamusayuu dambaabine waa ta geelayaa lagala qaada iyo waa tan garabkaaga geeri ku banneeya iyo waa tan aabbahay waayo dumarku ay ku dhaartaan intaasi midna meesha ma yaalo waa laga daynaya inaad mushahar ka qaadato maalka ummadda waxna aanad u qabanin waa qaladee adigu miyaad jeceshahay qof aan kuu shaqayn inuu mushahar kaa qaato eeg waxaad dowladda ula dhaqmaysaa shakhsiyaadkana ula dhaqmaysaa sidaad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo soo maa adiga nin qof aan waxba kuu qaban inuu bil walba kuu soo xadiroo igu shub intaa ah waad su-aalaysaa waxaad leedahay muxuu ahaa intaanan kuu shubay maxay ahayd dee waaw inaan isaga soo xaadiray buu ku leeyahay dee orod iska tag baad leedahay wax iska soo xaadiray uma baahniye dee dowladduna waxay ku leedahay waad iska soo xaadirtay iga daah idan markaa kolley iyada oo aan la sii faahfaahinin su-aasha dee qof shaqo u diyaara oo heshiis lala galay oo aan waxba qabanayn baan u fahmi karaa laakiin qof ama naafo ah ama bukaana ama beeshana dee kaasi kuma jiro oo inaanu waxba qabanin dee iyana heshiis baa lagula galay oo qofkii wuxuu wixii abaalmarin buu qaadanayaa ama waa qof dee bukaan muddadaa ku jira ama la fasaxay taas wax xaalad gaara ee heshiiskii laysku ogaa waa inuu shaqeeyo waxna ma qabanin dee wuxuu wax ku qaadan lahaa waqtigu iibsado marka taana waxaan filayaa in inta aan ka garan karaya ama aan ka fahmaya intaas weeye jazaakum allahu khayran aad iyo aad baa u mahadsantihiin maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo meeyarka sida fiicana usoo xaadirteen runtii iyo sida aa maaragta wacdiga u danaynaysaan medhiyaron baa walaalayaal maadaam raggu soo batay midh yarun baan idin dareensiin lahaa haddaad tiin reer berbera markaasi waxa weeye midh aan keligeen idinku ahayn laakiin dhammaanteen inoo wada yaalla oo ah dadka intii isku deegaanihiba waa jaar xaqdhowr iyo xurmo iyo xuquuq gaara bay isku leeyihin qabaa'il kala duwan ha ahaadeen dano kala duwan ha lahaadeen qoysas kala duwanna ha ahaadeen qadiyaddan baraarujin lahaa waxa weeye in la ilaashado wada jirkiiyo midnimada iyo quluubta wada joogta iyo in la isu dulqaato oo la ogaado shayga la yidhaahdo cafiska
iyadoo culimada iyo madaxduna hormuud ka yihiin. Hadday siyaasad tahay, siyaasaddu ha dadkii hoggaamin bay u baahan yihiin, hoggaamin ayay u baahan yihiin. Cid walo ku faahina xaq bay ku leedahay markaasi nasiiha oo hufan oo aan lahayn xadaafiir iyo ceebayn iyo xadgudub toona ayaynu u baahannahay in dadku ay u raadsadaan, ay u dhammaystaan howlahooda iyo hoggaamintooda oo aan qolana qolo duraynin ku xadgudbayn. Waataynu xalay ka hadlaynaa xaqul muslimi calal muslim, xaqa uu qofka muslimkii leeyahay karaamadiisa iyo xuquuqdiisa la dhowrayo. Marka qadiyada noocaasi waa ta wanaajinaysa amniga, waa ta wanaajinaysa cibaadada, waa ta wanaajinaysa deegaanka, oo deegaankii wuxuu ku qurux badnaanayaa dadka wada jooga markay quluubtoodu wada jirto ay dhan wuxuu wada riixayaa ayaa ay wanaagsanaanaysaa. ilaahay baa ummadda markuu ummana sheeganayay waxa uhi wadkuruu nicmatallaahi calaykum id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha. ilaahay baa idinka badbaadiyey godkii naarta ahaa ee qabyaaladda ahaa ee qarkiisa saaraydeen ayaa ilaahay ummadda ummana sheegtay. nicmada ilaahay uu idin siiyey diintii iyo iimaankii islaamnimada xusuusta. marka dadku deegaamay isugu faanaya gobolka saaxil, gobolka hargeysa ama marood jeex, saasaa la soconaya. tartiibtaas weeye aqoontiisa, dhismihiisa, horumarkiisa, ilbaxnimada uu gaadhay. ooday abka dhow baa lahay, maahmaa soomaaliyeed maaha, waxa ooda la yidhaahda abka ka dhow, walaalkaaga ku ag taagani ee isku deegaanka tihiin, isaga ayaa dad walba kaaxiga. haddaad bukooto wuu ku booqanayaa, wuu ku daaweynayaa, haddaad dhimato jinaasadaad uu ka ergeynayaa, wuu ku raacayaa. marka sidaasaynu u xisaabtamaynaa, dadkuna markaas sidaasay xuquuq isugu leeyihiin. marka dadka qaarkood baa laga yaabaa in arrin ku yara qalloocdo, bahal qabyaalo la yidhaahda balaayo af lagama dhowre, baryahan dambe soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan badda innaga waynu maqmaqlaynaa iclaamka in wax soo duulduulaan. marka sidhinkaasi yuu nagu sii dallacmin, sidhinkaa ha la dabciyo. soo sax maaha walaalayaal, sidhinkaa in la dabciyo. madaxdana dan bay u tahay, maalqabeenkana dan bay u tahay, oo madaxdu waxay wada maamulayaan dadkoo dhan, ninna reerkiisu kuma fila. ninka madaxda dadkoo dhan buu wada xukumaya, in markastoo cadadku usii bato suuqiisaa sii badanaya. soo maaha, qofka ganacsadaha ana qolo qudh waxba kama iibin karo, ganacsigiisu inuu ummadoo dhan wada gaadho meel walba shaabadiisu ka muuqatuu jecel yahay. wadaadkuna waa saasoo kale dee, soo maaha, qoladiisoo qudh hadduu wacdiye ka waran, dee intani leega iman mayso. isaguna badeecaddu sidaa waaba tii ugu qaalisanaydba, waa ammaanad diiniyaho. gaalka xaq u leh, gaalka xaq buu leeyahay. gaalka iminka halkan jooga ee idinla talinaya ama farsamada iyo aqoontan idin baraya, dee notebookuna ka samaysanin oo aqoon maadiyuna ka qaadanin, isaga laftiisa sortaag, adigoo isticmaalaya aqoontaada iyo luqadaada, dabeetana ilaahay xaggiisa ugu erge oo islaamnimada u bandhig, kaasaa xaqi nagu leh oo waa inay keeni kartaa sidaad u qancinayseed macaanka islaamka ugu sharxayso inuu walaalkaagii muslimka ahaa ee intanaad ka sugayso wax ka weyn kugu tari laa waa inuu noqdaa. marka hanka ummadda ayaynu ka hadlaynaa walaalayaal, inuu weynaado hanka ummaddu waa inaanu cidhiidhi soo gelin oo qof waliba uu ku xisaabtamaa suuqiisu siduu ku ballaadhan lahaa. xataa hadduu maslaxad doonayo, hadduu aakhira doonayo, waa dee wataynu ka hadlayna, laakiin xataa hadduu adduunye doonayo, in hankiisu sidaa u weyn yahay ayaa qiimaha weyni uu ku jiraa. deegaamaduna sidaa u xisaabtamaano tartankeennu qolo iyo qabyaaladaanu noqona deegaamo uu noqdo oo aqoontiisa deegaankaa la eego, horumarkiisa la eego. dee waa idin marar badan waa la idinku majeertaa waxaa la yidhaha berbera, runtii wax badan baa horumaray, laamidii, nadaafadii, gobollada kale marka ay dhexdooda ka wada hadlayaan ha lagu daydaa la yidhaha. marka sidaynu u baahannahay waa saas weeye. waxaan arkayaa haddii si xun loo isticmaalo waxaa la yidhahda qabiilka, wadankuna wuu xumaanayaa, diintuna way xumaanaysa, wax badan baa qalloocanaya. marka jazaakumullahu khayran, anigoon lahayn waxbaa jira, laakiin taan ka hadlayaa waa wax caamahun oo aynu iclaamkeenna iyo duulduulka aynu soo arkayna iyo wakhtiga doorashooyin iyo wax yimaadaan xaraarada iyo xiisada iyo xayraana iska soo yara biirbiira, soo maaha. taasun baan ka hadlayaan leeyahay, si deggan oo xikmadaysan oo xaq ku jira ha loo raadiyo. ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, aakhiriya iftiinka wasiirhon allahayna waafajiyo, dadka inta bugta allah caafiyo, cudurka caafimaad allah ugu bedelo, cudurka caafimaad allah ugu bedelo,
انت مراد له مراد كودن معصيه ان الله سيو مراد كودن معصيه ان الله سيو قف ولا انغا ميدي با وجهد دوليا وحبو كفكريا وحبو دنينيا وخيس اون دينته خلافسن ان الله سيو دلكا دنيادا ددكا دينته وحاينو هينا الله هينو بركاي وحاينو هينا الله هينو بركاي بلايدنا الله هين هرر مريو مسلم كدبن اي ولالهينا عالمك كنول دبك الله كدول قادو نصرغيس اي غوشيس الله سيو عدوغنا الله اوغ هيليو عدوغنا الله اوغ هيليو عيسيغينا كور الله او قادو قلوبتينا الله اي سوجيديو كوي اني سو دبا جيدين اي سو سو جيستو اس قابل الله اي نغا دغو كو افك كو ولال الله اي نغا دغو جنادنا كو ولالتنمدا كو تغو هلكا اسكو ورايست الله اي نغا دغو عذابكيسنا كو الله اي كنبد غلي الله اي نغا ييلو qoysaska is khilaafsan qulubtooda Allah ay soo jeediyo aruurta inta halawsan Allah soo hanuuniyo inta hanuunsan Allah ay ino hagaajiyo dadka aruurban ay aruur wanaagsan Allah siiyo inta aruurtu kala xatayna Allah soo hanuuniyo Ilaahay uu soo hanuuniyo dhalinyarada guurka u baahan oori xalaal Allah siiyo oori uu ku nasto Allah siiyo hablaha wiilal u baahan wiilal wanaagsan Allah siiyo waxaynu haynaa waxaynu ayno ku istaraxna Allah ka dhigo dawladnimada Allah ay ino wanaajiyo qiyaadada iyo hoggaamintana Allah ino barakeeyo xaqna Allah ku toosiyo tubta toosana Allah waafajiyo kuwi diinta iyo danta iyo dalkaba wanaag u horseeday Ilaahay ka dhigo wa aakhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika